halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Wajale ee xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya xuska munaasabada 18ka May ee 33 guurada ka soo wareegtay maalinta la soo noqoshada xornimada Soomaaliland ayaa laga xusay magaaladani Wajale iyadoo shacabku ay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee magaaladaasi waxaa sidoo kale kala qayb galay isku soo baxa dabaaldegga magaalada Wajale shacabka maamulka degmada Wajale masuuliyiinta gobolka xubna ka tirsan xukuumadda masuuliyiintani oo fagaaraha khayriyada kala hadlay dadweynaha ayaa ka warbixiyay muhiimadda ay shacabka Soomaaliland u leedahay xuska maalinta qaranimada Soomaaliland. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii aynu kala soo noqonay Jamhuuriyadda Soomaaliland qaranimadeeda waqtigii ay naga luntay 1906-kii. Waxaa maanta halkan aan uga mahadcelinayaa dadkii iyo mujaahidiintii ku soo geeriyooday qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xoreyntiisi iyo soo celintiisi ayaan leeyahay intii ku geeriyootay Allah u naxariisto intay ka joogtana ilaahay dubdhaafasiiadnay in lana ictiraafo. Waxaana maanta u horseedayaa dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya, waxaana ka shaqeeyey oo dadaalka ay tacab kaa geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo in gobolnimadii gabiley madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha wasiiradu ay qalinka ku duugeen in ay ansixiyeen oo loo gudbiyey golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo intii kale ka shaqaysayba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin in qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maalintii midaysay dhammaan kala duwanaanshaha shacabka ka dhigtay mid midaysan oo dhinac lagu soo wada jeedsado horumarka iyo wadajirka, isutanaasulka, ismaqalka, kala dambaynta iyo horumarka ayay maanta maalintani hooyo u tahay. Waxaynu leenahay sannadkan iyo sannado kaloo badan ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo wadakeenu ictiraaf leh haynagu gaadhsiiyo. Eegaynaa go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu weli ugu jiray inuu u hiiliyo qarankiisa isagoo soddon jira uu ku biiray jabhadii Yasarab. Maanta madaxweynuhu ka yahay Soomaaha loo ruuxlaa keenay, ruuxlaa ilaa keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaado. Miyuu awurno, balse waxaa ka dhashay in midowgii aynu ku hubaynay, in midowgii ay waxyeelo ka soo gaadhay bulshadeenna, in midowgii aynu doonaynay in innaga laynagu duqeeyo, innaga laynagu waxyeeleeyo, innagu aynu qaxooti ku noqono, in badan oo waalidkeenna aynu jeclayn ummadan xabsiyo ay dhiiggooda u shubaan oo nafooda u huraan. Hooyooyin badan oo hooyooyinkeena inay asaw qaadaan. Soomaaliland bulshadeedu iyo dadkeedu waa dad qable, waa dad wax weyn aan aqbalin qorshiga, waa dad isku tashada midnimo iyo midow leh. Soo noqonay waxa weeye xuskii 33-aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasoo maanta kale aan ka xusnay Soomaaliland oo dhan. Maanta reer Wajale waxay muujiyeen cududoodii, taageeradoodii, qarinimadoodii. Waana ku hambalyeynayaa hambal yar leh Wajale. Dhankaasi 33-ka sooda ay soo ognay maanta u xumarayay halkii ugu fiicneed oo ah waxay dunida ka fidaneen waa ictiraaf. Ictiraafkaasi oo ay keentay xukuumadda galbeedka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waynu ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland hadday tahay ictiraafka uu runtii ku tallaabsaday oo loo keenay, hadday tahay isagiiyo xukuumaddiisuba gobolnimada gebiley ee aynu ansixiyeen. Inta waynu ugu mahadnaqanaa haddaynu nahay reer Wajale. Intaa waxaa daba taalla degmo ganacsiyeedka tan Wajale, maadaama gobolkii gebiley si guud gobol ugu tallaabsaday in iyaduna degmo ahaan darajo ahaan dalacdo oo ay noqoto ee ayay rajeyna ama bilaasoolaha reer Wajale gubtee sida quruxda badan iskugu soo baxay. Waxaa la garay xilli doorasho, sansaad doorasho ayaa la garay. Arrimaha mustaqbale si guud qaranka ugu dara ictiraaf ka mid yahay, si gaarana gobolnimada gelinay cidda keentay ee madaxweynaha qaranku uu kow ka yahay. Waxay nagu leeyihiin haddaynu reer Wajale nahay, waxay nagu leeyihiin codkaasoo ah shanta sare ee dambe inaynu madaxweynaha qaranka aynu mar labeed hogaamiyo. Ku-xigeenka iyo dhammaan saddexda gola qaranba waa maalin farxadeed, waa maalin dadku ay isugu yimaadeen inay qarannimadooda muujiyaan, waa maalin ay xoog u soo baxeen dadweynaha Wajale. Ha noolaato Soomaaliland, ha noolaato cadowgeyguna ha dhaco, cadowgeyguna ha dhaco.
سند كاسد في سنة إلى هاي نوغر سي برطوس إلى برواقو إلى هنا وفينا نهمية برلالان أريد أسيح لسو دوين يسيب بغادين لمدان أريد الله رضنا حميا أريد قبل الكبيرة وآدي آدي أغبانا وتبدير نسوغي قبل اللغو إساقنا سو دوين وحنان رجينينا مناسبة المناسبة طبانين مغالا وشعر مغتو مغالا دنيا كل كادو وحقب ستا وحلقو قبتا على اسكرب تاغنو عدينو عالنكينا انو اسكرب تاغينا مامل كاية دولة دي مشرف تلاي انو استاغنا ما انتا قول كاي حفلت كالي اول ميهي سديرية طبان ميكا ما هادلا يو وحان تهادلا يا لبدا حفلة بودي استوليا اللا تي قول نمدا يبيلي اوني اسكسارا ايو تي سديرية طبان كمي ايدي جينا راعدي ها قول ايستو ها قول ايستو هذا حوالينا قرن كي سومالي وحلاه الملح ويني ونقارنها الألمينة وحيئة الصمي الصي مشاهد بابا حي مشاهد بابا كسب القبر قلتب لهم كوحيا أبا وقار كوحيا أبا وقار أيو كوحيا وارفتمها السمسعي وقالنا هذا الموضوع بواقضي إنه السمسعي أي نقود بلدينا إن شاء الله واحد زينيا إلى النقطة سنتي أي قبل لنا الجبلي أبا قاضي قل يا شكرًا كلام حلاه الجبلي وهو غلط هاي نقطة قبل بدون هيدا بد كيدا بقال هيدا لما وحوي ويبي يسوي له شروطها حاجة إلى هذا كورن تاي لكن إذا كنا قاعدين لكورن تاي هو أضيع لي تعال قصة مضافة يا سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي إيه مقالة واتش عليه كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوب يحبي لشة ودر هنا لقى قصة ودر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرماري نلو شاهدة دقالي بريمير والد.